kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka Salma Vlog and Entertainment. haddaad nagu cusub tahay subscribe oo qaybta gaduudan ku dhufo isla markaana furo meesha gambaleelka ah si aad noola socoto oo aan muuqaalada aan soo gelin doono ay kuugu soo hordhacaan insha Allah. dadka qaarkood runtu waxay la noqotaa mid qaraar badan balse runtu waxay ka fiican tahay been aad isku qaboojiso una muujiso qalbigaaga inuu kugu xasilayo taas oo dib dambana aad ka qoomamayn karto ama dhaawici karto nafsadaada. waxaa la arkaa in gabdho iyo wiilal badan ay ka daaheen xilliga guurka ama ay ka gaabsadeen dhowr waxyaabood oo isbiirsaday aawadeed. tan ugu weyn waxay tahay dooq wareer, lacag raadis, danaysi, taasi beddelkeedana aysan wax badan ka fahmin macaanka nolosha dhabta ah. guurku wuxuu ku dhismaa isfahan, dulqaad, dareen run ah iyo kalsooni abuurid labada dhinac ka timaada. ragga qaar ayaa gabdhaha ay guursanayaan waxay ku xushaan cunto karinta in ay taqaano gabadha, balse taas ma aha xulasho muhiima. xaqiiqda jirta cuntada macaan waxay buuxisaa caloosha, balse hadalka macaan ee wanaagsan, naxariista iyo kalgacaylka ku dheehan waxa uu buuxiyaa qalbiga kana dhigaa mid saameyn ka dharag badan midda caloosha ay cuntada u baahi tirto oo kale. waxaasoo idil waxaa ka nasiib badan ninka isku hela gabar cunto macaan u karin taqaan, hadal macaan, naxariis badan, dabcigeeduna yahay mid Allah ku beeray ixtiraam iyo cafi samayn joogto ah. dooqaaga ha kugu hogaamiyo qof wanaagsan oo noloshaada wax ka beddeli karta. ragga iyo dumarkana ha isqadariyaan si horumar guur iyo guri la yagaleelo ay u gaaraan. haddaad ka heshay muuqaalkan dhiirigelinta ah like noogu dhufo, subscribe-kana haddaadan hore noo siin subscribe-na dheh haddaadan hore noogu soo biirin waana mahadsantihiin. daraaruga habeenkii bernaxaa ka daarane burburkayga cashaqa baan looma helay. daawadayaal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan oo aad ka daawanayseen channelka Salma Vlog and Entertainment. intaan muuqaalkan mid la mida isku arki doonno sidaas iyo nabadgelyo.